magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa xaflad sagootin ah waxaa lagu sameeyay gudoomiyaha degmada Grass Valley ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa dalka Koonfur Afrika inooga soo diray wariyaha Maxamed Axmed Siyaad Geele. جاليدة سوماليا دي كونول مغالا دا كابتان دالكاني كونفور افريكا يا كولان قادة شرف يسوغوتينا اسمييي إبراهيم علو محمد قدوميها دقمدا غرس بالي غوبال كبنادير حفلدني ايا لغو قبتي هوتيل كابتونيان وعانا كسو قيم غلي قيمها كالدواني بولشدا سيدا ودياشا داقنكا هوينكا لليارو ايا وحقرد كوا سو قدوميها كولا دارتامي انو وحقبت كيسا لابلابو وحنا هذا الذي ذي كم دها وحان ما هد علينا انت سوغا مقاب السي وحفلة دان سقوت انت وغروح ذا بدن لي دان يرد سوغا مقاب السي اقول الواء ما هد علينا وحاك لون ما هد علينا خيارتي يقونا اقب الشي نيك سوغا يبقلان ايو قبدها يقونا اد ماشو سوب حدافيي وحان لان هاي ما هدو اينا كجارتو إلهينا ماركتي أجري حسرات هنا كسيو الدويل كي نوار نصاب بغضي أنقول ما أنت بسقوتينا حفلة دان آت وقروح ده بدنا ولا سوق قاسمة أنت سوق ما قابس ما هذه كجارتو وح سوق ما قابية جالية ده كيب تون أن وسترن كيب وحنا الربع الجوس سقوتي أن قدومية ده كبدا جرس بالي وحنا لنا هاي أن أنت سوق ما قابس ما هذه كجارتو هذا نقول ما هذا قينا إسقنا وحنا لنا طريق نبضه آمن الله كعلي إله إذن كيسا وقدومي النسيب بادان هورتا وحن نسيب يشي هل كان دير كدب إن ديك ماذا جرس بالي وأقول سيبو يحذوك دولة نبضه صوماليا كهش دحي شي كنا صوبيرتي ديك موين كقوبل كبلادير ديك ماذا وحا صوب الله بيرك ووينو أخياره ونف إيا مال بوصوه ري intii raadinteeda lagu jireen arag badan oo qaar ayaan ku weynay degmadaas waxa ku shahiiday nabadoonkii bixiyay dhulkeeda oo kamid ah aasaasayaashii degmada nabadoon geedi firdhiye asagoo dadaalka degmada iyo geedi socodkeeda wada waana lagu dilay annagoo ah jaaliyada South Africa gaar ahaan Cape Town waxaan halkan ka sagootiheynaa gudoomiyaha degmada Grass Valley Ibrahim Culow Maxamed gudoomiye waxaan ku leenahay safar salaamo waa ku soo dhaweynay waana ku sagootaynaa hadii Alla yiraahdo meel wanaagsan Ilaahay ku marsiyo waxa waaye meesha sagootistan ma hayno hadal kale looga ma baahno marka gudoomiye mar lamaad markoobaad mar lamaad mar saddexaad ba safar salaamaan ku leenahay gudoomiyaha oo loo aqaan dhigay hagar yare waxaan ku salaamaynaa boqolkii tumaka ay afartay quraanka cadaadiisa waxaan kuugu mahad celinaynaa oo ku rajaynaynaa meesha aad joogto iyo meel ka dheer in Ilaahay ku geeyo oo adigoo masab intaas ka weyn leh markaan ka dambeeyo aadna soo booqato munaasabadaana waxay ku wajahan tahay gudoomiyeheena Grass Valley Ibrahim Culow waxaan leenahay xilka Allaha kula qaado waa ku soo dhaweynay shalay san rag iyo dumar ba u leenahay haddana waa kugu sagootineyna Allah ku samageeyo xilkana Allah kula qaado munaasabadan maanta ah sagootinta gudoomiyaha Grass Valley ina ka soo qayb galay sharaf weyn bay ii tahay asagana insha Allah taala waxaan leeyahay maqaamka aad maanta aad hogan tahay waa maartii sheeka aad iyo aad culus waaye laakiin intaan ducadoodii inta kale maqanba ilaahay tabaraka wa taala kula qaadan leenahay mudan gudoomiye waxa kula daldaalmaynaa anagoo ah jaaliyada Soomaalida Cape Town oo rag iyo dumar bale inaad ka soo dhalaasho shaqada lagu idmaday waxaad gashay beeshka ah in lagu saxdo waa seexan jaaliyada Cape Town ee Soomaaliyeed waxay kugu soo dhaweysaa magacaaga iyo degmada Grass Valley magacaara xafladaanu mas'uuliyadda ku saaran oo degmada Grass Valley ah ayay ku saabsan tahay sagootintaadu waa tahay xafladan lagu sagootinayo gudoomiyaha Grass Valley wiilkeena marka
ويلكين وكسروتينينا وانا كسود ويني وانا كسروتينينا ان شاء الله هلك عريس الله كل قرب قلو هلك مجي ميسان وين وكود جينينا نغستي ان اد لوو سماد ادو هلكا سلك وين تبارسن ان اد كود جينينا سلامك بعد وحن هلكا مانت كسروتينينا ودوميهينا دغمه غرس بالي ابراهيم علو مغعاه هجرو ماشي قدوميه بدنيال بدنان كو مقلي الهي ديبكا كو شرتيرو hankayn waa weyn hankayn kii loo talaabsado oo waxay ahayday weynaado dheerada allah ka dhigo sanadkan sanadkiisana soo booqo adoo madaxweyne ama madaxweyne ku xigeen labadaas insha allah ilaa ilaahay ilaahay dadweynaha kulli oo waa salaamaya walaalkaana waxa uu hambalyeynayaa gudoomiyaha ibraahim culo welcome aan leenaa kibton waa soo dhaweeyayna sanadkan sanadkiisana waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne gudbay inuu noqdo soo sabootineyna anagoo dhamaan jaaliyadii kibtaan ee koonfur afrika ah gudoomiyeheni karas baalay waa gudoomiye qiimo nagu leh iyo degmo qiimo nagu leh oo mar dhow si waqti dheer iyada oo rafad loo soo maray kadib mirahedii la gurtay waxaan leenahay gudoomiyaha xilkaagii allah kula garab galo waxaan halkan isugu nimada maanta gudoomiyaha degmada garas baalay inaan meeshaan ku soo dhaweyno kuna sagootino waxaan leenahay marka dhammaan waa mahadsan yihiin kasoo qayb galayaasha waxaan rabnaa inaan gudoomiyaha la dardaaranno haddii alla ku idmaayo si hoose iyo mataqaanaa si kore intaba dardaarano badanaan la dardaaranay oo haddii alla ku idmaayo si hoose ah kuwa korena waa ku diraynaa oo aan la qarin doonin waxaan leenahay safarkaaga haddii alla kuud maayo aad noogu timiday dhammaadkiisiyaan joognaaye mid guul ku dhammaado ayuu noqday ilaahay ku fududeeyo gudoomiyahayna degmada garas baalay ool maanta sagootiyayno waxaan leenahay hambalyo farxadayna kuu qabaan farxadayna kugu sagootiyayaan shaqadaad haysana waxaad u haysaa dowladda qaranka Soomaaliya waa dadkaad ku mataleysay marka soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad ugu dambeyn Ibraahim Culo Maxamed gudoomiyaha degmada Garas Valley ayaa isaguna ka mahadceliyay sida wacan ee sagootinta loogu sameeyay waxa uuna sheegay in uu qaadan doono talooyinka loo soo jeediyay odayaasha dhalinyarada ugaasiyada dhaqanka gabdhaha maamooyinka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad ayaan idinkiiga mahadcelina jaaliyadda South Africa gaar ahaan kibtoon oo si mugla igu soo dhaweysay maantana si mugla igu soo gootinayso aad ayaan ugu mahadcelina war badan ma gelay waqti badan la fadhiyay wixii dardaaranay oo ka mid ah ugaaska jeebkan ku shubtay waa qaadanaynaa aad ayaan idinkiiga mahadcelina محمد احمد سياد سومالي كابل تي في كاب تاون كوفر افريكا دل يا ديبد با كغا اديغو فيسا كاركا سلام سومالي بانك انترنت بلاس واديك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر او حواري سويا هي 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجيران ان كبدن 4000 او كانال iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah